cudurka maris ayaa gaaray Kuuriyada Koonfureed. In ka badan 900 oo iskuul ayaa xiran kadib markii fayraska maris uu gaaray dalkaasi, waxaana laga cabsi qabaa inuu ku fido si degdeg ah. Maanta oo Khamiis ayaa la xaqiijiyay ugu yaraan 35 qof oo qaba cudurkani, kuwaasi oo la dhigay isbitaalada gaarka laga yeelay. Waxaana u geeriyooday cudurkani ilaa hadda 3 qof oo keliya. Dadka badan 1300 oo qof ayaa ilaa iyo hadda waxaa laga dhigay karantiil ama meelo gaar ah lagu hayaa kuwaan cudurka looga shikisan yahay calaamadihiisi. Shirkadaha duulimaadyada dalxiisyada ayaa baajiyay dhammaan safaradii ay dadka ugu qaadi lahaayeen Kuuriyada Koonfureed, waxaana ugu badan safaaradda laga baajiyay dalalka Shiinaha iyo Taiwan. Dadka ayaa guryahooga soo xidhay, waxaana kuwa dariiqyada maraya la arkayaa iyaga oo afka iyo sanka dabooshay si ay isaga ilaaliyaan neefta dadka kale. Hay-adda caafimaadka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegaysa in mid ka mid ah dadka u geeriyooday cudurkani uu ahaa 68 jir horey u booqday dalka Sacuudi Carabiya oo uu sanadkii 2014 dad badan ku dilay cudurkani. Fayraska Meris ayaa ah dilaasi degdeg ahna ku faafa. Waxa uu ka soo jeedaa cudurkii la oran jiray SARS, kaasi oo ahaa hargab aad u culus oo wata xumad aad u sarreysa. Asal ahaan ayaa la sheegayaa in cudurkani uu ka soo jeedo xayawaanada.